محو يهي ديليغا كوچيرا سامي قيبسيغا كوراستا الدولادا سومالي لاني اي سلوكسان يهين قبلادا صوليا اوضل محاد كتقانا كوراستا وغوصا الرئيسا سومالي لان اوغونا اوغودا بادن اي اوغو قيبسان ديغا مدى سيدا عدالدا تارتان كالاقا نقون كرو مدح وينا اي مصاب كا وغوصا الرئيسا لغاقا غاري كرام عيد غارا ايو وحلان يهي مسا ديغا مدى اوغنمي ويوسيمي محاسي حيد أباهان وايسالك كوهايسا تباشادة ديگا مدى دينعيا داي سومالي لان وربيحين تيننن ايي نكسو كوبينا حقيقوين كو ارورا يا سامي قيبسيغا سياسة داي سومالي لان تاني يكو ساقال بقول يكوب يا ساقاشن كي مركي كموريا دا سومالي لان اي ديبو لاسو نقطي حرية ديدي وحا تاقنا تباشو ينسكا صوتا بدعيا كواسي وكو ادن سامي قيبسيغا سياسة داي كوراستا وغوصا رايسا ندام كدولة دموية هالكني كتيره iyadoo ay si weyn farta ugu fiiqayeen deegaanka dhexe sheegeen inay isku filaysiyeen Soomaaliland tamaanta jirta doodaha kan ayaa waxay ku dhisan yihiin aragtida siyaasiyinta ka soo jeeda deegaankaasi ee aan ka tirsanayn xukuumadda markaas jirta hase yeeshee waxa jira xaqiiqooyin lid ku ah arintaasi oo ka soo horjeeda waana kuwa ay warbixinteena folka ku hayso waxana aynu ku lafagureynaa gudaha Soomaaliland kuraasta ugu sareysa iyo sida ay ugu qaybsan yihiin muwaadiniinta iyo sida oo kale awooda ay leeyihiin koobna waxa ka ah kursiga madaxweynaha oo ah kan ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira kaasi oo tartan adag loo galo waxana iska soo bedelay madaxweynayaal dhowr ah oo deegaanka kala duwan ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland mar madaxweyne ka soo noqday iyadoo uu si toos ah ugu tartamay saaxada siyaasadda ee Soomaaliland kagana guuleystay kulmiye iyo sida oo kale xisbiga u cid taasina waxa ay meesha ka saaraysaa in nidaamka siyaasadda ee Soomaaliland uu cid gaar ah u xidhan yahay waxa jira kursi kale oo wareega oo ah kan madaxweyne ku xigeenka marka loo eego siyaasadda Soomaaliland marba wajiga ay leedahay inkastoo aanu awood badan lahayn balse waxa uu ka dhaxayaa deegaamada darafyada ah iyo sida oo kale deegaanka dhexe ee Soomaaliland iyadoo uu ugu badan yahay gobolka Awdal oo hadda waqtigan xaadirka gacanta ku haya uuna ku metelo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo ah madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland kursiga saddexaad ahna kan ugu awooda badan marka laga yimaado madaxweynaha ayaa waxa gacanta ku haya gobolka Sool iyadoo uu yahay kursiga kalsoonida shacabka gacanta ku haysta sida oo kalena bidbedeli kara shuruucda iyo hannaanka dawladnimo ee Soomaaliland gudoomiyaha golaha guurtida ayaa ah kursiga afraad ee ugu awooda badan Soomaaliland gudaheeda waxana uu ku adeegaa hannaanka heerbeytiga ee Soomaalida siyaasadana waa ka dibadda waxana lagu tagaa tartan furan kaasi oo gobolada Soomaaliland ay u siman yihiin marka doorasho loo qabto golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland tanina waxay ku cadeynaysaa kuraasta ugu sareysa nidaamka dawladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in aanay jirin cid gaar ah oo ay u xidhan yihiin waxa kaliya oo saami qaybsiga waqtigan xaadirka ah aan ka dhex muuqan sanaag bari ee Soomaaliland balse waxa ay ku leeyihiin kuraas wasiirre ah xukuumadda oo iminka garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si gaar ah ayaa loo naasnuujiyay tanina waxa ay ku muujinaysaa gobollada Sool iyo Awdal iyo Soomaaliland inteeda kale inay si dheelitiran u qaybsadaan kuraasta ugu sareysa ee hannaanka dawladnimo ee Soomaaliland uguna awooda badan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed